isagu wuxuu ka qaataa neefka ariga ah ee wala dhoofayaba sagaal doollar yaa u saaran laabkiisaayar antijinyarosaa u ugu dhibcinayo neefkiiba oo dhiiggu dee wiii laga arkao sagaal doolar ka qaataa neeka aiga ee walba sadde milyan afar milyan baadhoofaya marka sadde milyanoo ariga haday dhoofaan doorkan masalan oo calaa neef sagaal doolar ka qaato abuyasir ama jaabirigu iyagaa dhakhtarada keenaimi lacag badanbad ka helaan oon dowladeenuba ka helin tan kale geel wuu ka aataaneegeehan iyo labaatan doolar buu ka qaataa waana dawadaa yaree lagu dhibcinay meel walba taalellasoo heli karayo doorkan imika anagu xusbiga wadani ahaan waanu ka shirnay waxaanu ku qornay xoolaha jabtaraanu ugu qoray horumarintooda <muchos> caafimaadkooda nidaamo badan baanuu qoray ilaa dhoofkooda xitaa ka turjumaya in dad aqoonla la geeyo oo dadka aqoontooda la kurdhiyo ka shaqaynaya lateedamar haday ladhaatnabaday kulantii haboon mar kale iyo barnaamij gaaroon kaga hadli doono arrimaha dhoofka xoolaha iyo maxjarada oo mudooyinkii ugu dambeysay ay cabashooyin ka taagnayd barnaamijka waxaa marti igu ah xogaya xanaanada xoolaha xisbiga wadani docor axmed shukri cabdilaahi cige faarax kusoo dhow telfishinka amed shukri

waaf carabi oo waxa weeyaan kelmaddaasii soomaalidana waa hol meel lagu hayo xoolaha oo marka ama cudur dhaco ama u dhaco ma garanaysaa xoolaha la dhoofinayoo kale adugu waa marka xooluhu ay soo galaan taxta ishraaf adabiib markaa waxaa la yidhahdaa innaga karantiin baa la yidhaahdaa xoolahaa la karantiimeeyey gobol bay noqon karaan geeska afrika o dhanbay noqon karaan labaatan wadan bay noqon karaan marka cuduradu dhacaan hadba amarka dhakhtarada kasoo baxa ayaa loo qaataa waaala yiad karantin intaasoo manauubsida ay dataambtan kale hadaynu hoos ugu soo dhaadhacno ima amoodainanagu yarcusubtahaye layiaahdo maxaka maaka laftiisu waa karantinkiiun xoolaha dhoofaya oo kale maalan marka ay galaan maxjarka kuwa laqalaya iyaguna lamidaho waxay galaan afaryo labaatan saacadood ayaa dhakhtaradu ku xireyaan meel laydhaahdo lari oo kawaanka xera kamida waxaaso dhame wla xidiiaaoo dhakhtarku markaa ku baysgaraynayaa cudurada markaa jira ee la dawaynayo ama laga talaalayo ayaa wakhtigana u jaangooya dabeetna dhakhtarkaa markaa

qabilsan caafimaadkooda dabeetna isagunbaa haday ka baxayaanna amarkiisa ay ku baxayaan haddii ay gelayaanna amarkiisa ku gelayaan markaa maxjar waa kaasoo w meeshaa xoolaha waxa laga jeegareynaya ee lagu eegayaana waa cudurka dhakhtarkuna markaa cudurkude ku tala qaadanaya dabeetna maxjar waa kaasoo waxa weyaan inaga imika koob iyo labaatan cisho ayay xooluhu galaan oo xeraysnaadaan koob iy abaatakaasi waa inta cudurada

taasina way iska seegareynysaa hahaadadii sertificatinkii daktarkii somalilan oo kale ayy ku socon jireen imika waa kuwan iyagii daktar keensaday ee yii anagaiskasoo baaana aday lbrtor eensa ywadmarbbbsidaa dabe ku keenaan dhaktar iyo dawadii lagu baaayay cudurka hadba ay doonayaan dbelryblaga de urdaktarana wa la shaqeeyaan iyagu dhaktar keliyay keenaan ama masri ha aado ama cid kale ha aado dabadeetana markaasaa sidaasi maxjarkii uu noqonayaa in xoolihii ugu xeroodaan ku karantimaysnaadaan amarkana dhakhtar ku yeesho oo aan cidl nin kalea itaa amar ka bixin karin maxja horta waa kaa xamsow dhakhtarkaasi markaa go-aanadu soo saara maxaa kamida

waxaynu inagu joognaa halkii dekadii istaraatiijiga ahayday xoolaha oo dhammi ka dhoofayeen inkastoonay dowladdeennu kuba baraarogsanayn dekadaas waxay soo jiidatay markaa in xoolaha geeska afrika oo dhammi ka dhoofaan dabadeetana laba kun iyo lixdii ayaa maxjirkii ugu horreeyey barbaro laga furay intii ka horreysay oo ilaa sagaashankii dagaaladii burburkii xoolaheennu waxay ka dhoofi jireen jabuuti

dabeedeetana laba kun iyo lixdii ayaa nin shirkad la yidhaahdo ninkan la yidhaahdo aljaabir ayaa wuxuu keenay shirkad la yidhaahdo a sacuudi alimaaraati oo iyaduna maxjar la siiyey oo laba kun iyo lixdii baa innaga maxjarkii ugu horreeyey halkan laga furay dabeetana isku eriga ay isku eriyayaan nimanka carbeed ee baaic mustarka ahi ayaa wuxuu keenay had yo goor in dowladdeenuna ku dhex milanto iyadoo aan siyaasiyan aan boolasibadee kalahaynbaaban ohan karaaba o hadaad wawalib waa leyisiyaaddee waxaanay ka lahayn nimankan carbeed ee isku eriga ku jira had iyo goor iimiilaa berigaa ku jira ayaanay la soconin oo aanay si dareenleh u fahamsann oonay fahamsanen wayo iminka markuu ka dhoofin jiray aabuyasir halkaa kan kale ee isna aljaabirigu halkanuu yimid laba kun iyo lidi buu majirki u horey la heshiiy dwladiday urt markuumajiki u horeeyy furtay jabuti markaa oolhi way ka goeen oode oole jabuuti ay soo dareeriso ay dhoofisaa ma jirtostraijiyadi berber mar haduuninfadiistay oo dowladina la heshiisay ay alkane magaransninkii wuu soo cararay abuyair alkii muu joogibmkii alka e oolaamarka dawladu ay kula heshiisay in isaga loo ido

haddii aan lala heshiinina dee laga heshiiyo oo layaana waa laur lauraydee dowladeenu awoodii ay leedahay iyadu markaa oo istiraajijiyadii dekeda iyo xoolihii dhoofayay iyau gacanta k aysato abuyar marku markaaurtayloo furay mika kalelayaao inddeeayaa dabadeetana isku erigii mar labaad hadana biladas gimaru mar labaad bilawday

adhilayaashi o dhamine halkaasa isugu tageen waayo aaljaabiri isagu keligiibuu meel gooniye wax ka dhoorsan jiray laba kun iyo sagaalkii baa la furay kaana indhadeero laba kun iyo tobankii haddana waxaa la furay mid kale oo abuyasir inankiisu furtay oo iska caabinta la yidhaahdo adhilayaashii kale isugu tegeen isagana saddex bay markaa marayaan saddexdii

markaa dekada boorsudan waa ka dhoofi jiray xoolaha sudan sudan markaa laba shirkadoodba iyadaa haystay shirkad layado almaliki oo xoolaha ka dhoofisa sudaan oo iya sacuudiyada iyo shirkad layiaado alraajixi oo iyaduna kka beerta cala aga bewaaweboqolaal kilomitira dabeena cagafbaa goysawa la duubaa rabdadisagoo sacuudi arbialageyaa

yaa markaasoo eegtay inay somalila waka keent brbr ila idiiaa akaa mar marso watgmsiloo casumagaralaakin wasiirka anaanada xoolaha oo kale saciid sulub yo sacuudi arbiyatgey maalintaa angu waanka hadlay oo waaai ninkaa wasiirka ah sheekada imika dhexgalay tfashika imadoont waaatamantagnoosoo wakboarwasiirku arkadihii kasoo gohoomay meesha la yidhaahdo boorsoodaan ee xoolihi ka joogsadeen iyuu la shirshiray sida ugu maqaalo a dabeen marku kuwii la shirshiray kuwii halkan ka dhoofin jiro abuyasirka iyo mxuah aljaabiri iyo kuwiina way skiyeen iyaganahaibaglo wala wasiirkii waa ka la joogg wsgara mar haday tani joogsatayde aytanimandoonaan uwaasionnoqonoontbmnoqondoont markawa alkan doonay in dowladeenu la socoto

naadab magaraduwliama caalamiaadula maaamisowasiirku marii labadaa shirkadood lasoo shirshiray way arkeen kuwii kale halka ka dhoofin jirena dabadeetna halkaa waxa bilowday kala shak iyo isu eribamarkbilabladay ogyiiin alka in dlad wedhaysat oomgaracid walba abaalkda marinsay joogto laakin mar aday ogyiiinin ay leedahay waa laba ninoo kusoo daalay halkaoo inbadan joogay jiljbtlabatank sanadood kadoodhof jir dabdeewaa ogyihiin inaakagnimakaasjn a hela y leyiii bisu ergwsibatayyokalaigmudlaloolmjooga uruufbaketaded kale oo minboosaasoilaboortooda a ka dhoofjiiniyaabbk wadaqasbaway dhoofeen suur fiicanna waa laga helay halkaa markay marayso imika sida inagu maqaalahaa waxaan dambe adilayaasha io ay qaylinayaan waxa kiciyey ninkii lo odran jiray abu yaasir aa ayaa yimid arladan koley jabuutina waa la saaxiib hore sidaananugu ogahay xasan sheekhna oo qudhiisu malaha imika lacagtii baarlamaanka uu doorashada dambe ku soo bixi lahaa doonayana waa loo tegay labadoodiiyoisagii waa laysku xidmay si looga hor tago shirkadaha almaaliki iyo alraajixi ee iyaguna wasiiku la kulmaysomalila olusoo sod dabadeetnawaatan soomaaliya tiaad anagaa meesha ka wada masuul mninkwutgy lacag farabadan buu siiyeybalayiimarkaa winia jabuti hayst iyo ka xamarba ay isla qaateen limilaniyo omacadanagulainsida la sheega dadku lacag badanbaa la siiyey warqadbaa lasoo saarayoansa abu yair ha loo xido xoolaha somaalid oo dhan oo ay ku jirtmaraberersida warqada loo higao doa daaiiabuyaaad oolaaoomaalioda loo io omaalil maainayeliagaraai isaga keligii u xidhnaato oo dee ma khusayso warqadda xamaru ka soo qaatay dabeetana markaa inuu xidhiir la leeyahay jabuuti oo u u isagu jabuutidiisii laba kun iyo lixdii ka horreysay u kula noqo isleeyahay laakiin bardoo dawladdeenu hadday utos u ogtahay in xoolahaasi ay marayaanun lawyacado xataa taasanay ogey oo anugu sidaan u aqoonsanahay ilaa immika aanay wax qaraara iyo wax ay dadkeenniii adheelayaasheennu way qayninayeen

malaayiin baa la khasaaraya exambl hadaakusiiymalmmaxabnukaee nimankan imanaya waxay ku leeyihiin iyagu daktar bay keensada iyo dawada lagu baarayo xoolaha eeuu sucuudigu dalbaday hadaynu kabagoynkali wayn intnu dolanoqoai wsuudrbaagaadaahaata warlaisagu wuu ka qaataa neefka aigaa ee waladhoofayaba sagaal doolar yaa u saaran laabkiisaa yar antijinysaa ugu dhibcinayo neefkiiba oo dhiiggu dee w laga arkaosagaal doolar ka qataa neeka aiga ee walbad ilaaa ilyabdhooaade ilyan aig aday dooaan doorkan masalan o calaa neef sagaal doolar ka qaato abuyasir ama jaabirigu iyagaadakhtarada keenlacag badanbaka heladowladeenbaka heli tan kale geela wuxuu ka qaataa neebka geela shan iyo labaatan doolar buu ka qaataa waana dawadaa yaree lagu dhibcinaymeelabltaa lafeeda doladeenumay fargeliimanaamaxjakleyiidataa wakens hibgoaa k ateemajirto waa kaloog ogahay arinta dakhtarka keliya ee ay keensadeen ma qabtee isaguuku kantaroolatoban dhakhtar

waxbaa ku jiree dhakhtarradan kula joogo uun magaranaysa xoogaa loo saaro dee way noqon lahaydoo w arin la yeeli karo ya tiina may dhicin waxaa la siiyaa wax malaha zro ro ro beret n bercent ah oo aandee u noqonin intay joogaan berbera hudheelkooda iiyo mu ahaa iyo kii qaadunayde qaadkiisa unoqonin caruurtiina halkan ay ka joogto markaa dhakhtaradaa ku dulman adhilayaashaa ku dulman soomaalida waxaa u caqliya dadka dowladdiisa markaa dowladdu inay fikraddaa keento oo ay sagaalkaa doolar ee noqonaya malaayiinbay noqonayaan markadee xoolahiisa u dhoofaan dhowaan buug baad daabacdeen oo amanafeestada xisbiga waddani bal qorshaha idinka meel yaalla dhinaca xoola ka xisbi ahaan muxuu yahay horta buuggaasi dee xusbigu sidaynu innagu wuxu eegnaa waa qabiil iyo wax aan jirin iyo waxaan dadka waxba ha dhowtana way cawdaanuun laakiin dadku inay barnaamajka soo wado ninka la dooranaya ama xusbiga la dooranaya raacaan oo ay eegaan ha dhowna kula xisaabtamaan ilan qabiil kula xisaabtami maysadoo reer hebel baan hayo waanku doortay odhan maysade aada buuggan eegto oo d xusbig oliba buug buu soo saaraye aada akhrido

waanu ka shirnay waxaanu ku qornay xoolaha cabtaraanu ugu qoray horumarintooda caafimaadkooda nidaamo badan baau qorayiladhoooaitaauindad aqoo lageeyo oodadka aqoontooda ladiyaqadmar haday lafdhabart daqaalahayihiin waanu soo qaadanay way ku qoran tahay iyadoo aan ku qornan bugaagtakale ee kulmiye iyo ay soo saaren kuwaasi ooangu arkay hadana buga mar baynu ka akrii doonaa halka uu wadani soo saaray waxa ku jira qodobo fara badan oo horumarinta caafimaadka iyo ahadlamrmlrii uh, waaaka gudbin doona u inaan leeyahay ku dardaarayo dadka xoololaydaooladhaqatadu sia udhantahay iyo daktarada xoolaha ka shaqeeya iyo cid kastoo xoolaha ku hawlanba marka minkawaan laga bilaabo ilaa iyo la yidhaahdo kuwa daajinaya ilaa kuwa raacatadaah wax badan baa xusbigu beddelaya oo xagga xoolaha ku saabsan oo halkii reeguuraaga ahaydna waxaa laga dhigi doonaa sida buugga ku qoran xoolihii oo la dejiyo oo caws loo beero oo aangeedigan badan ay ku dhimanayaan gelin kuwan laqalayo laftooda iyo kawaanada in la casriyeeyo habkoodii loo sameeyo kuwa dhuufaya laftooda in hababkanaan iminka <imitation> ka sheekeynaye loo galo oo ay dowladu qarka qabsato waa aqu ledaha iyadu samaysato wiii a aqulahadadk wataysameya waaas ku qoran markaa dardaranyga keliymaanta maha barnaamijkaas midkalkhada waaweaa dadka xoole lydabaoarlahadliyodaatiiiyo cid kastoo oolaakulglku hawlan inay bggaa ariyaan wkala kulmaa ugu footeyaan cabdiramaan maamed cabdilaahi

ku dardaarmi lahaaoo keliya dadku inay kelmada isbedel ee ay ku dhawaaqayaan kaga dhabeeyaan dadweynaha soomalilan oo dhan isbedelkaasosida iyagu arkaa ama muuqataba oranaya in isbedelkaasi uu dhinac walba leeyaajnb bada ninmqooqoobmisbedel caamahoo dalka gebigiisaba dib uhabeya oo aynu dibuhaban dalkabagallo sida xusbiga iyaga u qorsheysan baanka hadlayamaraa

لنا كاميرات دنا وحاجة لغيب إنجنير عبد الرحمن قاعرة يفرص ما دي عبد الساق اسمه نمان تينا دمان تيو أنت البرنامج كان من الله مدك كل مدونه نبت قليه ما شاء الله سود وهذا لجان كات شركة التلسوم محمل واحد كود ديارسي أذيع إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوكا لا غولا هين و غوتشي و ايشا بلكتيدا انتو سو غود لانايو هذا البقم هاجر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كولا داو وراركا cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh numbarka gaaban